gudoomiyaha gobolka Sool iyo waliba guddida abaaraha ee gobolka Sool iyo waliba mas-uuliyiin ka socda manhal iyo waliba ururka iskaashiga Islaamka guud ee OIC loo soo gaabiyo ayaa saaka u qaybiyey raashin gaaraya 4,500 oo qoys deegaanka gobolka Sool. Wareena waxa halkaasi ka sheegay in 500 oo qoys oo loogu talagalay dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ee xooluhu ay ka dhamaadeen ee degmada Laascanood maanta loogu qaybiyey garoonka Cabdi Bule Cabdi ee magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay Sheikh Axmed oo ah gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool iyo weliba Ibraahim Cismaan Ismaaciil oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta Manhal Foundation ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in raashinkan loogu talagalay dadka danyarta ah ee abaaruhu ay tabaaleeyeen ee gobolka Sool iyo weliba gobolka Xaysimo. Maanta raashinkaas haddaan nahay guddiga taakulaynta abaaraha qayb weyn oo ka mid ah oo 520 qoys raashinkiis ayaanu halkan lagu qaybinayaa iyadoo shalayna lagu soo qaybiyey meelaha ay dadka reer miyiga ay xooluhu ka dhamaadeen ama xooluhu ka yaraadeen ay ku soo ururaan, sida meesha la yiraahdo Ceelmidgaal, meesha la yiraahdo iyo muxuu ahaa Ceelcaweer. Si ka qayb galayna qaybinta raashin ka mid ah qoysaska ay dhibaataysay abaarta oo gaaraya 520, annagoo ku hadlayna magaca ururka iskaashiga Islaamka OIC, waxaan maanta macnaha ka mid tahay meelihii qaybinta raashinka gobolka Sool loogu talagalay. Soo maray guddida taakulaynta abaaraha ay inoo soo fududeeyay ururka iskaashiga Islaamka OIC inoona soo diray mamlakada Sacuudiga, khaasatan markiiska Malik Salmaan, arrimaha gargaarka iyo khayriga. Waxaynu maanta halkan ku qaybinaynaa qayb ka mid a gudoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa uga mahad celiyay cid kastoo gacan ka geysatay in raashteeqda raashinka la keeno, isagoo sheegay inay guud ahaanba gobolka Sool ay ka jirto abaar baahsan. Halkan saaka waxaa loogu qaybinayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascaanood, Cabdi Bile oo dad tiradoodu gaarayaan 520 qoys oo ka mid a dadkii loo qoondeeyey ama ay abaartu saamaysay raashinkan uu ku deeqay qeyrlahaas iyo boqorka Sacuudiga, hay-addiisa qeyriga ah, ayna soo fududeeyeen hay-adda iskaashiga Islaamka oo IC qayb weyn ay ka qaateen. Raashinkaas waa raashinkii loogu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee dalka Soomaaliland, soona maray guddiga abaara ee heer qaran. Wakiilna ay uga soo rigteen raashinkii gobolka Sool iyo Xaysimo, hay-adda qayriga Islaamiga ee Manhal. Raashinkaas waana soo gaaray, waxayna tiradiisu ahayd annaga noo timika gobol ahaan. Markana laga reebo Xaysimo iyo Saraar, markana laga reebo 3,500 oo qoys baana soo gaaranay raashinkaas, oo tayadiisu ay tahay raashin aad u tayo wacan. Isuguna jira daqiiq, sonkor, digir, bariis, timir iyo saliid. Reer walbana uu helayay 60 kiilo oo raashinka qalalana iyo digir iyo timir iyo saliid. Runtii waa raashin aad u wacan, si nabadgelyaaba u yimid gobolka. Shalay waxaa lagu qaybiyey kaamankii Hoosimar iyo Tula Samakaab oo ka koobnaa 3 kaam: Ceelmidgaan, Ceelcaweer iyo Dhiir Goobo. Halkaa waxaa lagu soo qaybiyey 500 oo qoys, tira ka badan. Halkana saaka deendhiin ood ku aragtaan 520 qoys inay yihiin. Intii kale hadhana waxaa loo qorsheyn doonaa bismillaahi kariim dadka ay ka baxsan magaalada ay abaaru saameeyeen. Waxaan mahad mar labaad u celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo hay-adda iskaashiga Islaamiga ah oo iyaduna ay door weyn ku lahayd in raashinkan uu soo gaaro dalka. Guddiga abaaraha heer qaran oo juhdi fara badan ku bixiyey, annagoo ah mas-uuliyiintii mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Laascaanood.